Assalamualaikum alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan hawada idin kalena ku soo dhawaada. Barnaamijkan oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyay ee waddanka Itoobiya iyo warar hor leh oo haddana soo gaaraya kuwaasi oo la xiriira xaaladda dagaalada ee ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya. Qodobo dhowr ah oo la xiriira dhinaca dagaalada ayaan soo qaadan doonaa, waxaana ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira magaalada Baxardaar oo laga qaxayo, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa oo iyadana aan eegi doonaa wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyay iyo furimaha TPLF oo soo bandhigtay qaar ka mid ah ciidamada militariga waddanka Itoobiya. Waliba saraakiil ay sheegeen inay dagaalka hogaaminayaan, kuwaas iyo kuwo kale ayaan halkan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda ee muuqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga. Dhinaca Facebook-ga, falow naga soo dhaha oo nagu soo biira, waad ku mahadsantihiin la socoshadiina asxaabtana la joogtay. Aad baa idinka mahadcelinaynaa. Kuwa hadda nagu soo biirana soo dhawaada ayaan leenahay, iyo kuwa nagu soo biiri doona intaba. Waddanka Itoobiya weli waxaa ka taagan dagaal. Dagaalkaasi sida aad la wada socoteen waxa u dhexeeya ciidamo huwana oo dowladda federaalka ay hogaaminayso iyo kuwa dowlad deegaanada oo deegaanka Amxaarada oo dagaalku ka socdo uga awooda badan yihiin, iyo kooxda TPLF oo dhinac. Dagaaladani maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad marba marka dambeysa uga sii daray, xaaladuna waxay ahaayeen kuwa sii cakirmay. Inta badan dagaaladu waxay ka socdaan laba gobol. Goboladaasi waa Wola Zone iyo Koonfurta Gondar ama Gondar Zone. Gaar ahaan waxay dagaaladani ka kala socdaan duleedka magaalooyinka Desai oo xarunta gobolka Wola ah, iyo sidoo kale magaalada Gondar oo ah xarunta gobolka Gondar Zone. Labadaasi ayay dagaaladu inta ugu badani ka socdaan iyo meelo ku hareereysan. Dhinacyadu kuwana waxay ku dagaalamayaan huwantu inaan magaalooyinkaasi la qabsan. TPLF-na waxay ku dadaalaysaa inay magaalooyinkaasi oo dana badan iyo fursado badan ay ugu jirto inay qabsadaan. Waxaan idin sheegnay in buuraha la xiriira Gondar oo buuro waaweyna ay TPLF hadda doonayso inay qabsadaan buurahaasi oo marba marka dambeeya ay kolba meel ka soo galayaan. Dagaaladu waxaa la islahaa mid unbaa dhinacyadan adkaan doona, laakiin iyadoo cududdii dagaal ee ay heli kareen hub iyo saanad isugu geeyey ilaa iyo hadda dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, haba yaraatee laguma kala adkaanin. Cid guul gaartay oo wax guula arrintaasi ka gaartayna ma jirto. Dhinacyadu marka la fiiriyo midba midka kaleeto waxa uu isku dayayaa inuu awood ku mooqooniyo, laakiin waxaad moodaa inayna taasi hadda waxba ka naasacdayn oo aysan muuqanin. TPLF waxay sheegeen in ay guulo waaweyn dagaalka ka gaareen, oo ciidamada militariga waddanka Itoobiya ay guulo waaweyn ka gaareen, laakiin taa beddelkeeda dowladda ayaa dhinaceeda sheegtay in ay iyaduna guulo waaweyn ka gaartay dagaaladan ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya. Gaar ahaan kooxda TPLF waxay sheegeen in ay si weyn dagaalka ugu jebiyeen, waa sida iyagu sheeganaya. Warar ka madax bannaan dhinacyadan marka, oo warbaahinta maxalliga waddanka Itoobiya iyo sidoo kale warbaahinta caalamka qaarkood oo wakaaladaha wararka inta badan waxay soo xigtaan wararka ka soo baxaya dhinacyadan, iyo sidoo kale dad goob joogayaal ah oo si qarsoodi ay ula xiriiraan meelaha qaarkood, gaar ahaan deegaanka Amxaarada oo ay suurtagal tahay in xiriir lala sameeyo. Marka ay xiriirkaasi sameeyaan, wakaaladuhu waxay qaadanayaan wararka ay dadkaasi u sheegaan, iyagoon xaqiijinaynina sheegaya dad goob joogayaala oo ka madax bannaan wararkan sheegeen. Haddaba goob joogayaashu waxay sheegayaan in khasaare la xalla dhinacyada uu kala gaaray. Ilaa haddana toddobaad ka hor iyo laba toddobaad ka hor halkii lagu kala sugnaan, ilaa hadda lagu kala sugan yahay dhufayska la isugu jiro, xabaduna ay halkaasi ka socoto. Laakiin khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh iyo burburka hub aad u tiro badan ayaa labada dhinacba soo kala gaaray. Kooxda TPLF maalmihii lasoo dhaafay abaabulkii ay waday waa ay ku guuleysatay. Markii si loo fiiriyo, sababtuna waxa ay tahay inkastoo aynu guul hormara gaarin, laakiin waxay awoodeen in ay muddo bil ku dhowaada meel laga dhaqaajin waayo oo dowladda Itoobiya militarigeedii iyo ciidamadii huwanta oo wada socda ay haba yaraatee nuuxin waayaan oo wax dhinaca ay u dhaqaajin waayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa in ay awood aad u badan ay TPLF meesha ku haysato, iyadoo weliba marba marka dambeysa soo bandhigaysa ciidamo kaleeto oo ay sheegaysa inay dagaalka ku qabatay oo ciidamada deegaanada qaarkood ka mid yihiin
oromada oo kaleeto ee kuwa deegaanka amxaarada oo kaleeto oo ay kulkay qabtaan ciidamada oromada leeyihiin ciidamadii beeraleyda aan qabanay kulkay kuwan kaleeto ee amxaarada qabtaan buuraleyda ay oranayaan sida lagu naanayso ee gudaha waddanka Ethiopia marka la joogaba dadkaas iyaga ah amaba labada bulsho ee ciidamada iska kala soo kala jeeda taasi waxay marka muujinaysaa dhinaca kaleeto dawladdu awooddii iyo tababaradii badnaa ciidamada iyo dhiirigelintii iyo waxaabihi ay muddooyinkii dambe oo dhan waday inayna wax guul ah oo la taaban kara ka gaarin marka laga reebo huleelkii iyo qulqulkii faraha badnaa ee markay nimankan arkaan ay soo cararayeen inuu istaagay oo dhulka hadda la qabsaday intiisa badan sidaasi lagu qabsaday oo lagu soo dhaafay qaar ka mid a ciidamada TPLF waxay soo bandhigeen nin ay ku sheegeen sarkaal ciidamada militariga waddanka Ethiopia kolley dharka uu qabo waxaa ku qoran Ethiopian Army amaba ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia waxa uu ninkani sheegayaa in uu watay ciidamo tiro badan oo guuto ah oo loogu talagalay TPLF in ay ku soo dhabarjabiyaan TPLF baa waxay sameeyeen qorsho ah ay waayadanba wadeen oo kii aan idiin sheegnaya in ay meelo kale furimaha iyo dagaalka ay ballaariyaan maadaama iyagu jabhadeyn iyo duurgal uu xood u yahay dhulkana ay niman aada u yaqaana yihiin in ay jabhadayntaasi ay wadaan oo ay ballaariyaan oo baxardaar iyo goondar inta u dhaxaysa ay ka furaan gashana oo kaleeto iyo sidoo kaleeto dhisaay inta u dhaxaysana ay ka furaan haddaba iyaga oo doonaya inay dhinaca gashana intay kasoo wareegaan oo markale gashana la wareegaan dhisaay dhinacan kale kaga yimaadaan ciidamo dhabarjabin loogu dhigo militariga waddanka Ethiopia waxay sheegeen gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan waa sida uu sheegayo nin ka mid a ciidamada militariga sheeganaya inuu yahay in jaakada loo geliyo way dhici kartaa in laga dhigayana way dhici kartaa in ay sax tahayna way dhici kartaa laakiin TPLF waxay u soo bandhigtay oo ay u soo bandhigeen warbaahintoodu in uu yahay sarkaal militari ah oo ciidamadii uu watay oo dhanna la xasuuqay isagana gacanta lagu dhigay laakiin war madax bannaan oo la xaqiijin kara meeh waa sheegasho hal dhinac ah marka la fiiriyo arrintaas iyada taasi marka waxay ku tusinaysaa in ay dagaaladu aada iyo aada marba marka ka dambeysa usii cuslaanayaan xaaladduna waxaad moodaa dhammaan marka la fiiriyo inay tahay mid hubanti la-aan ka dhigaysa xaaladaha jira iyo weliba dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia intaas waxaa dheer magaalooyin waaweyn oo deegaanka amxaarada aha qax ayaa ka jira magaalada caasimada ee baxardaar ayaa ka mid oo ay dad badan oo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo xitaa maamulkii qaarkood la leeyahay addis ababa ayay soo aadeen cabsida laga qabo TPLF inay hal mar un iyagoo dul degan la arko waxaa keentay taas maalmihii lasoo dhaafay ayaa TPLF waxaa lagu arkay inta u dhaxaysa goondar iyo baxardaar weliba meel 85 kilomitr sida ay sheegeen u jirta warbaahintu ay tabinayso maxalligii ayaa lagu sheegay taas iyagoo ka cararaya in dhibaato iyo culays soo gaaro ayay tani timid waxaa kaleeto arrintani ku soo aadaysaa xilli dadka shacabka deegaanka amxaaradu ay si weyn u eedaynayaan dowladda maamulka amxaarada ama dowlad deegaanka amxaarada ayna leeyihiin wayna difaaci waayeen waxba waynoo qaban waayeen ilaa iyo hadda wax ay iska celinayaan malaha waa dad aan annagana matelin iyo waxyaaba la mid ah ay mar walba ku celcelinayaan waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta oo xoogga TPLF ay maanta soo bandhigayeen muuqaallo muujinaya in magaalooyinkii ay qabsadeen qaar ka mida ay dadkii halkaas ku sugnaa gaar ahaan gobolka woollo oo kaleeto magaalooyin ku yaalla ee gobolka woollo marka aan fiirino qowmiyadda la yidhaahdo qimiti waa degtaa oo amxaarada asal ahaan ka tirsanaan jirta laakiin qowmiyad yar ah oo aada u yar oo tan waayadan dhaweyta khilaaf ka dhexeeyey ah waxaa kaleeto dega amxaaro waxaase u badan dad ahaan markii la dhaho gobolkaasi oromo deegaan ahaan markii la fiiriyo deegaan ay dadka oromadii ku badan yihiin maadaama oo uu xuduud la leeyahay deegaanka oromada oromo ayaa aada u degtaa gobolkaasi isaga taas iyagoo ka duulaya ayaa waxay bilaabeen TPLF hadda inay sameeyaan abaabul dadka shacabka ay kusoo jiidanayaan oo ay leeyihiin idinka idin ma jeedno maamulka dabadhilifka abiy axmed baanu u jeednaa waxaa weeye maamulkaas anagu la dagaashanahay dadkii shacabka ay soo dhaweyna hubkiina qaata kuwii ay dagaal ku qabteen bay sii daynayaan raashin bay siinayaan way soo dhaweysanayaan inkastoo wararkaasi aan la xaqiijin karno TPLF iyagaaba waxaa la leeyahay baahi ayay u baaba'ayaan marka la fiiriyo waxyaabaha ka socda dagaalada iyo weliba waqooyiga waddanka Ethiopia iyo xitaa deegaanadooda intaba waxaad moodaa in haddana caqabadahaas iyaga ah iyo waxyaabahaasi taagnaa dhammaantood ay muujinayaan
xaaladdu inay marba marka ka dambeysa siyaaca kirmayso. Dowladda federaalka Ethiopia maalmahan waxay ku mashquushay dhisidda dowladda cusub ee la filayo in la dhiso maamulka ee dowlad deegaanada waddanka Ethiopia. Maamuladii ayaa la bilaabayaa ee maamulka deegaanka oromada u horeeya oo maalinta sabtida lasoo dhisi doona. Baarlamaanku fadhiisan doona maamul cusub ayay yeelan doonaan. Waxaa ku xigi doona maamulada deegaanka amxarada ee sidaama ku xigi doonta, ee gambeella sidoo kaleeto kusii xigi doonta. Addis Ababa ayaa iyadana maamulkeeda la dhisi doona. Ismaamulka Diri Dhaba ayaa isna maamulkiisi la dhisi doona. Ee markii maamuladaasi iyaga la dhiso, ileen markii hore canfarra waatan dhibaatoduba ka socoto oo doorashadii xitaa ayna si fiican uga dhicin, ee Soomaalina doorashadu waatayna ka dhicin, hareeridana doorashadu kamayna dhicin, deegaanada Tigreegana kamayna dhicin, qaar ka mid ah deegaanada Oromada iyo Amxaaradana kamayna dhicin. Laakiin kilaladii doorashadu si tooska uga wada dhacday waxay gelayaan iyagana dib u dhis dowladahooda iyo in la cusboonaysiiyo xukuumadaha maadaama ay muddo dhaaftay xilligoodii. Tan dowladda sidaasi la mid a ayaa la dhisayaa iyadana, oo waatan ay dowladdu 4 Oktoobar u qabatay in dowladda cusub ee waddanka Ethiopia xukuumadda xisbiga barwaaqo u dhisanayo oo xisbiyada mucaaradka kula midoobaya uu dhisi doono. Taas iyo arrimaha diblomaasiyadda oo maadaama dowlad cusub la dhisayo la doonayo in qiil loo sameeyo ayay mashquulka ugu badan dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia ku bixisay. Taasina waa midda keentay baa la leeyahay maalmahan goldololooyin badani inay ka yimaadaan dhinaca ciidamada. Laakiin weli dowladda federaalka Ethiopia awooday TPLF iskaga celin karto haba yaraatee ma muuqato, meeshana ma taallo, waana midda lagu dhaliilayo ee lagu eedeynayo in dowladdu aynan haba yaraatee diyaar u ahayn dagaalka ka socda waqooyiga waddanka iyo in ay ka guuleysato oo ay ka adkaato kooxdaas iyada ah ee dagaalka muddada kula jirtay. Xaaladuna waxaad moodaa marba marka ka dambeysa weji kale ayay yeelanaysaa. Hadda waxa ugu darani waa dagaaladaas aan waxba la isula harin. Amxaaro saqiir iyo kabiir cidii qori qaadi kartay ee cuqdadii ku jirtay dagaalka toos u geli kartay waa ay galeen. Intii kaletana qax iyo barakac bay ku jiraan iyo yaab iyo dhabana hays. Hadday amxaaro sidaas u qaybsan tahay, ciidamadii dowladda federaalkiina ay yihiin kuwan laleeyahay saraakiishoodii baan qabannay, waxaad moodaa meeshaas dagaalku inuu weli goldololooyin uu leeyahay dhinaca dowladda oo TPLF ay fursado halkaasi ka haysato. Laakiin dowladdu waxay leedahay wax fursad oo haba yaraatee ay nimankani heli karaan ma jirto, waana soo gebagabeyneynaa. Maalmihii lasoo dhaafay isku dayo waxaa jiray in ay diyaaraduhu ka qayb qaataan dagaalka. Sababta ayna uga qayb qaadan karin halkaas dhibaatada ugu badan waxay tahay, horeyna waan idinku sheegnay, Gondar waa magaalo ama gobolkaas oo dhanba markaan fiirino waa dhul buuraley ah. Habeen iyo maalin baraf baa ka da-aya, ceeryaamaa ka da-aysa, buurihiina aad bay u dhaadheer yihiin. TPLF qaar ka mid a buuraha dhaladooda ayay jiraan. Qoryaha fududba hadday rabaan diyaaradaha kusoo ridi karaan. Marka waa waxyaabo badan oo dowladda loo baahan yahay inay taxadar aad u badan ay samayso. Waxaa kaleeto xogsireedka ayaad moodaa ninka ciidamada sirta ama sirdoonka mas-uulka ka ah oo ninka soo jeeda isla deegaanka amxarada, waxaad moodaa in uusan sirdoonku awood badanayn oo awooddiisu ay aad u kooban tahay. Dhaqdhaqaaqa ugu badanna dagaalkan hadda socda waxaa bixinaya ciidamada la yidhaahda Boolis Federaalka, oo inta badan rabshadaha iyo dhibaatooyinka ee loo adeegsado ama ka hortaga iyaga laftoodu way kusoo dhaawacmeen, sida uu sheegay jeneraalka ugu sarreeya ciidamada Boolis Federaalka ee waddanka Ethiopia. Xaaladda marka waddanka Ethiopia iyo wararkii ugu dambeeyey waa inahaas. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan tan iyo kulanti dambe. Sidaas iyo nabadgelyo idinkana waxaa idinka codsanaynaa inaad nala sii joogtaan oo muuqaalkana aad asxaabtiina la wadaagtaan. Hadduu guula saamaxana, kolba xogaha ugu horreeya ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Mar kale waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.